المشروع عيجي أما برجر أبو نلاقي درمات وتوع مدرسة ده من ملعبات إن جسوا بدلوا واحد من القضاء بقول كي بستيت ما عاد الشقة دي ونقبني وحيابا نقبني وحكم إذا إنه متاج بيا صارقني صار معلمين تيجوا جد حافظوا الشيء إن أنا هي سعرت واحد بيا وعبان بقى ساكرين تشين كذي كرنشيني مدرسة بهيوين كي كعبني سوا حكم إذا ها بهيوين كده وقول إن أنا عرفت هاي سن مال حرقة oo meeshna aad ugu yareed een una baahan yihiin meel hara madama meeshu tahay jingad kuleelna ay tahay inaanu een u sameeynay labadii madrasadoodba had ardaydi markaa loo soo wakiishay hawshaas si wanaagsan markaa ay noo soo gaarsiyeen aad iyo aad ugu mahadsan waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa shabaabka da'da yar ee walaalaha ugu deeqay carruurta yaryar ee madrasada ku dayacnayd cadeedo ay halka ku haysay maanta daryeelka u sameeyay tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Soomaaliland waa barnaamij qiimo badan oo maalgeliyo bangiga caalamiga ee Premier Bank isla markaasina ay fulinayso xarunta arrimaha bulshada ee Umma Center waa barnaamij ay ku tartami doonaan 16 kooxood oo ka kala socda 8 jaamacadood oo ka mid ah jaamacadaha Soomaaliland kooxaha tartamaya ayaa fulinaya mashaariic adeeg bulsho waxana ugu dambeyn kala saari doona xil dheerayaal adeega bulshada sanado badan ku hawlana waxaa hadda soo galay ardayda ka qayb galaysa tartanka ee ka socda jaamacadda Arma waxay imika soo galay goobta tartanku ka dhacayo madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada oo tartamayaasha siin doona hawlaha ay qaban doonaan oo maalin kale iyo tartankeena adeega bulshada ee jaamacadaha Soomaaliland mar kale soo dhawaada wareegii labaad ayaa soo gudubteen halkan waxaan idin ku hayaa mashruuci wareegga labaad mashruuci hore ka ballaaran ka hawl badan intaanan mashruuca idinku wareejin marka ugu horeysa annaga iyo bulshada idin daawanaysaba bal hadda la wadaaga dareenkiina بسم الله مقعي وسيد عمر هريري جو حتى جم فردوس عمر إسماعيلي نعيمة صالح أكو فرح سنة هاي إن أسوق قدومنا ترتن كقريب تسي لبعض إن محفل إنسان محفل إنا قول بفلين سامع إذا مك إلهي مشروع عن ديو إذن لو ذا قد أنا عن نجا يبلش هذا بقى وحلو ذا قد أنت مشروع عن ما أنت كسر شقي نساء بسم الله مشروع عيجا نوصب بحي أمنا لوردي بوحوية دوكسي قرآن أو كيا لحافظة دنيار تاعة أما حافظ دنيارة بلعدي سوى حكسو بدلع وحر تين الناس إذا أقفي عني نوصب أبلاي كارينو برنامج إذا مكي إلهي سبحانه وتعالى نقولنا قولي يقول بني من ديرها تينية واختقو أضهي ستان والله بمع الموت سيدا سلم إذا قرشك مشروع الله قلت لك علي هل كان يدين كتيرا مشروع ولا مشروع يهرب كبلاني هي dadal ki hore dadal laba laabkiya ayaa la idin ka filayaa aad iyo aad u maasintii waxa tartamayaasha loo sheegay inay bilicdiisa wax muuqda ka bedela dugsi quraan oo ku yaala xaafada yara waxana hadda ay gudagelayaan sidii hawsha ay u qorsheyn lahaayeen mashruuca leeno dibi waa hoos magacayni markii hore waxa daryeelay bulsho waa tartankii adeega bulshada iyaga ku soo baxnay istiitoogi mashruuca leeno dibina waa in malcaamad quraan soo dayac tirno haga wax ka bilowna talo nebiga ban doorana islaan waan ka qaban karnaa mashruuca maxay kula tahay adoo meelada madrasada taadu isku hooseyska tan yaro like chinga oo kala kala sanay waxaas horta waa maxaan ku raahdaayay wax la noo dhiibay xog buu u fiican yahay waana wax fudud laakiin waxaan u soo dhisan karayno marka waa inaan tagno magaalada biixiyo kale meelaha indibiga xaafada isku raranta ee u baahan in wax laga dayactiro ka waran oo ka wasi fiican isku raacda falanqayn iyo dood dheer kadib tartamayaashu waxay isla qaateen sida ay hawsha u garayaan waxana ay bilaabeen inay baabuurtooda fuulaan tartamayaasha ka socday jaamacadda Armas ayaa helay dugsigii quraan ee ay bilicdiisa wax muuqda ka bedeli lahaayeen waxana ay bilaabeen inay gudagalaan hawshooda mashruucaygii ama barnaamijka nala dirmaato wuxuu ahaa madarsad ama malcaamad in laga soo bedelo wax muuqda marka amka waxaan helay madarsad dayac u baahan in la dayactiro ama xog u dayacan insha Allah waxaan ka bedeli doonaa maanta hawshiini waxay noo soo dhamaaday phase 1-kii anaga oo dayactirnay malcaamadii oo wax ka bedelay boqolkiiba 80 maanta shaqadii waan qabanay
وحيابنا قبنا وحكم إذا إن المتاج بيا صارقني معلمين تي وجود الحافظ والشاعر إن أنا هي سعرت واحد بيا كعبان بقى إيه في نتيلو شو بالها بيها ساكرين تشين كذي كرنتشيني إن مروح هذا أصار دقني ما دام مش تاي تشين كذ كلنا عتاي ساكرة وحيابي كبر لجور ذي كبر كان أصار دقني ويا مروح بمرك على عدو كورت على عروت كبر هو ذا أحدان لقيا بابين حنونا كقاعد كران ساكرة تقومي مسنا وحويا أنا وبنت كقومي مسنا إن إنه أصميني لبضي مدرسة دوت بحد saaka waxaan ku suganay locationkii aan wax qabaneenay oo ah in malowle sida u taqaanaan ba in marka in oo indibiya marka waxaan ku soo qabaneenay sida arkaysan ama muqaalada idinka muuqan doona insha Allah in madrasad quraan oo dan yara oo muqaalkeedii la bedelay madrasada baahiyooyinkii ay ka cabaneysay waxa kamid ahaa baahiyooyinkeedu ugu weyn in aanay carruurtu haysan meel har ah oo national aad ugu yareed in una baahan yihiin meel hara una baahan yihiin waxa biyo ku cabaan oo carruurta hadii biyo u baahdaan oo kale ay tagiin xaafadahooda intaasna ay caqabad ku tahay ilmihi sidoo kale waxyaabaha kale ay u baahnaayeen waxa weeyaan inaan u sameeyno meel hara carruurtu cadceeda ay ka galaan aan hina sidoo kale marinay in rinji aanu jiingadii ka rinjiyeenay ay kulayl ahayd ee sidoo kale waxyaabahan uu qabanay way badan yihiin carruurtu waxaan sidoo kale u keenay buugaag ay wax ku bartaan sidoo kale waxaan u keenay farwaxadooyin iyo waxyaabo kale sidoo kale waxaan ka caawinay waxyaabihii kale baahiyooyin kale kale noo sheegeen sidoo kale de madrasada sidoo arkayseenba before iyo after kadu kala duwan yahay runtii waxay madrasad magaalada galbeedkeeda ku taala aan uga baxsan magaalada carruurtu ay ku dayacan tahay een macallimiintu sidoo kale maamuluhu sidoo u xilna la wadaagay waxa kamida baahiyooyin aad u badan de intii awoodeeda aan ku haqabtirnay ay u baahnaayeen sidoo kale markan anagu fiilkayga aanu ku apply gareynayno waxaan isticmaalnay community work sidoo kale waxaan isticmaalnay acceptance inaanu horta weydiinay inaanu caawin karno iyo inuu ogolaynayn kale maadaama kamaradina la socoto sidoo kale waxyaabahan ka caawinay waxa kamid ah in sidoo kale service aanu sameeyney meelo caruuraha ay dhigtaan kabahoodii waxyaabahaas sidoo kale ka caawinay sidoo kale cadeed wad ogtiina caruuruhu markii ee wax laga qaada xanuuno anigoo magacaygu yahay maamule Ismaaciil Yuusuf Ismaaciil Batoon ee waxa weeyaan goob waxbarasho ku haya meesha loo yaqaan magaalada Biixi amba Malowle baa sidoo kale dadka ay u kala yaqaanaan waxna garan markii hore ugu mahadcelinaya Premier Bank oo markaa wax weeyaan saaka noogu yimaaday indhayn si ay baahiyaha ka jira xaafada wax weeyaan wax uga qabtaan baahiyahaas oo ay kamid ahaayeen dayactir lagu sameeyay markaa madrasada ama goob ay wax weeyaan carruurta wax ku barato ayadoo halka loo sameeyay markaa goob ay ardayda u baahnaayeen hadal loo sameeyay markaa wax weeyaan rinji loo mariyay loo dayactiray ardaydii markaa loo soo wakiishay hawshaas si wanaagsan bay markaa inoo soo gaarsiiyeen aad iyo aad ugu mahadsan ilaa haddaan imka shaqadii baa socota rinjigina waa maraya dushana waa la saaray halkii baa loo sameynaya shaqadu si wanaagsan baa socota aad iyo aad halkaas ugu mahadsan yihiin inta markan ka imaado wax ka daba geynayaan xogaa baahi oo dhex yaala deegaanka maadaama yahay xaafad ay tahay xaafad wax weeyaan baraka ah oo la soo raray baahi fara badan bay markaa leedahay waxyaabaha lana soo gaarsiiyay waxa kamid ah tank biyood oo aad iyo aad markay carruurtu ugu baahi qabtay iyagoo markii ay heystay foster wax ku cabi jireen imka tank wanaagsan loo sameeyay aad iyo aad ugu mahadsantii waana noo gudoon hawlaha dhammaan soo gaaray oo dhan ilaahay baa runtii mahad iska leh runtii waxaan aad mahad u celinaa Premier Bank oo markaasi baahi intii ugu muhiimsanayd qabtay hadday noqoto tankiga niga dambeeya oo carruurta biyaha loogu shubayo hadday noqoto harkan markaasi ciyaarka harsanayaan oo markii hore cadceed ay u gelisay oo runtii markii aad dhex istaagto ayaan cadceed ku gubaysay wa fillaah alxamdu ay hadhu sameeyeen ka kala loo isna wa hadhu sameeyeen marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa waxa sidoo kale ugu aad ugu mahadcelinaynaa inay noo dayactireen oo rinjiga quruxda badan ee markaasi indhuhu ay daawanayaan ay noogu noo mariyeen runtii dhammaanteed aad baan ugu mahadcelinaynaa waxqabadka muhiimka ah ee ayna soo gaarsiiyeen aad baad mahadsantii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa shabaabka da'da yar ee walaalaha ugu deeqay carruurta yaryar ee madrasada ku dayacnayd cadeed oo ay halka ku haysay maanta daryeelka u sameeyay tankiga biyaha u keenay ayaan maanta anagoo agudidii madrasada aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa
شلي واحد سمايان وحنا شباب كانوا هرو سمينين واحد سمايان إنه يسقف سمايان هالك عروت بعد كوهيي إنه تانج وكان إنه رن شو مريان طيب اعترك هسانو قطان نهاي جديد والدين ته آدي آد بنقوم هذا علينا إنا آدي آد نوانو أمانة إنا وحنا لا يعني هالك هالقصي وضع هالك نرتب وحنو ما هذا نقينا عرضة الرجاء مع ده دريال برشو إن هالك نوع ما أنت تاجنا وحوي أنا مدرسة الهلال إن مدرسة دنا وحية هاي مدرسة قلير أو نقن أو عدد أو كذا أو قل خاص أو عروت كبهو دو بحتى بنان كيالين يقل افتركو دا عدد والباب كو جلي سي ما أنت وحى لو سمي هاد عروت مركا هالك عدد ويكسو جلي سي حتى كبيه مال دكتان هالك يا عروت كقبنا يا عدد دي تانج جاي بيها كوش ربنا يا سيدي ما ملك مريان كسو دوات سوكله إن وحى لنا لنا واحد سمي سي وح كدا يشله أنت كلاش يلرك كلاش سوك عيانو حنو لنا qof kasta ba dareer bulshada ka qayb qaato inuu qofku marka aruurtiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa wax ku celiya waa shay muhiim ah anagu waxaan u leenahay maanta aad nahay gudidi waalidinta madrasada arintan waxa weeyaan arin ku dayashale waana arin loo baahan yahay waxaan u leenahay cid kasta oo wax la baxaysana baahidu inta kuma koobna aruurta madrasadan intii kalena lagu dare karayna insha Allah ana lagu daran leenahay ee madrasadu kulli qoraal yar bay ku jirtaa oo cadeeda ee saqafka aad sameeyseen تانج جابيات كانتين أذيات بعد ما هاد سنتين وانو دين ما هاد علينا وحادة مدشة وقد عاية ترتن في سوق لأي مدى برنامج كترتن كادي قبل شده وحاسد أوكل يقول هاد سوق لأي حبنها قد دا قرصور كبرنامج كترتن كادي قبل شده بالمركنا إنو كلا برانا وحبنها هاجة إياه برنامج كادي قبل شده حمس عمر كتشوغو أغاسمها ترتن كأديق بلشادة يتشام عدها سوماري لان حمس واسم فلكش قيل يي أديق بلشادة مدكة بدن لبيو طبان سانو وبره وحكردقة تشام عدها الدالكة غارهان كوليادة علمي أديق بلشادة وقراء قبوغ دعدة يردوغشو لغا قراء حالة ده بلشادة سهرة عبد الرحمن أحمد كاهن سهرة كي وأديق بلشو وكشا قيسا سما فالكا يعاوينتا دادكا تباليسان إيكا بدن مدل لبيا طبا سانا وأديق بلشو وهلا بورتا ورليال بدن ولغو تاقيري داد باهان تيدا وقتيا دي أبارها دوفان ندا بلاها رمضان إيا وحيابها اللميد كاب وأقول يهانات كهول قشا هيدها عالميقا شيخ عمسي حبيب حسي وميد كميدا علميدا سومالي لان وحكار ديقا مساجدة ده هرقيسا وطوابرة ياقو يهان بحيا طوابرة لحريرا إسلام كا يادا قاراها وقراء قبو قبقو المشروع إيا مشروع وكهاد يا سامينتا إيا هرقلينتا فكرة ده قناعسي وميرا دالا فؤاد عمر يري واسما فالي إيا فنان عان وكشاقيا أديق بلشادة إن كبادان تودابا سانو وآساسها يهو قامية أوروكا سمافالكا إفواد فونديشن وكا هول غالد دالكا إيا قار كميدا دالالكا عالمكا يسو مالدو أي دكتور حان مركان سوو دوين دونا كوح دا أرما سوان ومغا عود الإله دو داريال بلشو إلا سوو دوين مركز السعودي وهذا كوحدة دريال برشو وكسر أداء جامعة أرمس طبعا شقائق بيجي لفتي قدر الله دري وكم إذا شقوين كأديق برشدة وح الله دري دكس القرآن وكل الله حافظها الدنيا ارتعة إن أي بلعديسة وح مغذك بدلان وح هاي ستان لبض دقيقة محاقبتين هالكين مرتين محاها قبدي نكور يمي حاسي دين قبصان بسم الله دمانتي ورطوين السلامي مركوري هدي عن كوب بلابو وحيابها نرادري وحيابها قبني حقا وحن كبحني انتعم عدو قلس برحدي دو حن كبحني معلومة كاربعة وحن نرادري انو صادا يعترنو مدرسي امن مقال كيدو حكسو بدلنو لبك هابا مرني نومي سورتك اللي وحن كسو حالنا كام كي صدحاد ونحافد الملولة لإراهضو مقالي دو اتشرا افريتم كيلومتر ملولي أفريتهم كيلومتر وترى وحارقني مدرسة آد وضيعان
أو باهان أما سيرفيس كان أو نفلي نينا أنا قفلي إيش عن كان هاي أما ديك أو نويد كهرب ويا إكساكلي مدرسة دي هذا با وإحنا لا شيء غي هوت مدرسة دوما كان مقالهان أرجني بلا هرين شيء هاي سو كلا بلا هرب هاي إحنا لا شيء غين أرتيد ومركي حقوق كلها سو كلا إدبيت أو باهان أو إدبيت هوير كسو قاتان مدرسة دي ميتشرين أرتيد تانج يو وحبي بيكعبان وإحنا لا شيء غي مركي بيو باهان إن حافدو كسو حافدو كسو عبان تاسونا عقبات كتاي سو كلا وحن قصة مني هرب قصة مني مدرسة ده رنش كذي مقال كذي وحقد وقرح بدنا من كسر كل نوح من كبدلني تانج جيبن صورت كليني أنا أوردقني سو كلا مدرسة قار كمدي روج مية لينبا روج جيبن أوكيني بوجا كبدان وحن أوكيني بقول بو أنا قلت له قالني أرديد حوج أصيدا يرتع أما أرديد أقامها مدام علمتو كلا قرنا يعني إن يجا محن كره ضاي أسيان سو كلام رفيقان سو يبني مسحادون سو يبني عقبدين نجهوري ما هتا إيدي شغام دي يلا بقى أنا ولا عقد سيف كرين نوكو سيف كرين هنا إن أجب كا محن كره ضاي مدرسة ده أنا جاب رنشي قايب كا قاعد نوم مرينيني سو كلام مقالة ده نجف فوقينا تحسن عقبات بنوجو أحد وقطن بين شقون باقبتين وبتخير ير كلام كله هي برانية ماشى كده يعني عارم تسيد قيمة بدلنا وش قيسان way waxaan bilaabi doonaa su'aalaha sidoo kale waxaan soo dhawayn doonaa sahra soo dhaw sahra habla aad baad maasantii jisaakallaa khayr hawl weyn baad qabteen meel aad fugno waa tagtay runtii oo xaafad cusub oo hawl weyn ma runtii qabteen intii awoodiina aan waxba ka qabteen waxa ii muuqday space-ka ardaydu inuu yar yahay wari inkastoo biihi iyo trunchigi waxyaabahaas aad ugu darteen mashruucuna lacagtiisa iyo waqtigiisa ay ku xiran tahay fulinta waxa ma aragtay outcome ka imanaya ama maxaa la raadaa waxa ka soo baxay marka xisbiyeenya inna waa inaad wax ka qaban karto inna waa in bulshada eeriyada degana danta guud oo daagta aad wax u sheegi karto marka arrimaha bulshada laga shaqeynayo ama marka bulshada horumarkeega laga shaqeynayo observation wax la ilaahdo ama indhendheen ba wax badan lagu qiimeeyaa laba macallin oo raysateen bulshada xaafada maamayn ka hadlay baahi badan iga ma imuq laakiin waxa laga yaabaa inay seegay yihiin garashada ah caruurtooda meesha wax ku baran lahayn magaalada 14 km ay aad uga fog yihiin innaba ma kala hadashayn idinku waxaad ka qabateen waa wax aad u yar runtii baahiyo ka balaadhana ay jiraan sidii caruurtooda si ay wax ugu bartaan space ka fiican inta isku tagaan wax isku geystaan way qaban kari hadii awoodooda aaminaan innaba taa mashruuciin ma uga tagteen si saameynta iyo randiiska mashruuciin ay u sii baaxad balaan inay madrasadu qaybtan labadan qaybo kaliya tamaaha qayb kale way leedahay laakiin qaybta ugu daneeyada u baahneyd in laga caawiyo qaybtan ahayn oo maadaama ay cadceedahay oo xilliga duhurkiyo kale dibada carruurtu soo baxeen xataa macallimiinta dibada ugu dhigeen waxa jira xataa in la wadaageen macallimiinta qaar inay ka qaadeen maxaa laada typhoid madax xanuunkii cadceeda awgeed carruur qaar xanuunsadeen maadaama anagu taa ka duulana hadaba waxaan sameeyay madrasadii markaan dhindhindho ku sameeyay labadaas ugu baahay oo ka qabanay sandaqadu ama jeengadu waa kuleyl siligna mu lahayn gudaheeda marka ma waxay idin gaar weeydii waxa ahayseen mise maxay haydeen intaas ay ka go'day waayo kuleelka in badan min ka hadalnay ilmaha yar marka bal salka la keeno duurka hablay iyo nabowey isugu jiraan habluhu way asturay yihiin oo wax kulul bay xireen inta badan hay raadaan ha weynaadaan marka maxay haydeen isku daydeen ina dib ugu soo noqdaan xamse laftiisa oo tiradaan laguma filne silig bay meeshan u baahan tahay si macallimiinta ardaydu baa u gudbadaan kolay liftigeeda waan doonaynaa taas oo waayo baahiyooduba ka badnaayeen laakiin taa beddelkeeda waxaan u sameeyay inaan muraaxada ku xino oo de sidii waxa la yiri tan kuwa maxayday leedka ee xaafada jooga ma tiraadeen ka daayay free wariga qodada leedka markii hore free buu ku xinaayeen ee waxaanay haysin muraaxadii marka beddelkeeda muraaxadaas aan u galinay ma sha Allah thank you mar walba waxyaabaan fox ka saaro wax kamida staff dheer ba socoteen intaas oo madrasad ba sii dhaafteen marka way aad kuwa kale oo baahiyadii way jiraan aad uga xulateen waa maxay qodobada 1 2 3 loo oran kareed kaga doorateen madrasada tan talabaad su'aal kale ay raacdo baahiyaha aasaasiga goobaha waxbarashada ay leeyihiin wax ka mid ah suuriyada video banalka wax ka dhaxarkii suuriyada oo xagga dambe kaga yaala xaggiisa horta ma u kacdeen ma eegteen mise mabayda xasuusan soo dhawaada ha xagga suuliga tan ka horeeyay waan u kacnay suuliga waxa naga soo horeysay ayaa ma ka hor u dhistay soos jildar marka suuliga isagu wax qab wax ka qabad farbadan uma baahneyn
والله كلنا يوم نسق مركا أي فرقة قادين شو إيش كلام حيد وحن كدورنا هرت ده مركا لقى هو ملفق بدلنا ويتجن تاي مش نوا كام دروفة بدلنا ويلا sidoo kale na ma hadda meel sidaad arkaysan baa meel aad u yar caruurihi waxay ku noqonaysa dhibaato inay meelahi u doontaan wax barashadii ay ugu horeeyso liba madrasadii quraanka marka baahiyaha safar badan baa ku dooran hadaan ku si daro waxa jirta kaamuhu kala waan tagna waan eegnay laakiin markaan eegnay criteria-lkii noomi buuxin maadaama noo buuxisay kaamka malowle sax war dhamaaday way dhantaan filaya aad iyo aad baa maasantihiin كوحدي كسعتي جامعة أرمس دريال بلشو شقف في عنبال قبطين بريمير والت وادق عصب أو سكر لي بريمير باك وحوكوف ضدينا يا إنا تسهلا أمة ملطلع جهاجة يدمان دقيقة كلاي بنك يقولي هاي أدك سك بريمير والت وحوك فائدة كقولي هاي وديسك ديوان قلن كرتا أدقون أكون كلهين بريمير باك هديات كلها ده هي أكون كاجيات كحيلن كرتا kana maamulan kartaa si fudud ayaad lacag ugu diri kartaa saaxiibadaada leh Premier Wallet iyo kuwa aan lahaynba si fudud ayaad u xogay iibsan kartaa dukaamada iyo goob kasta oo ganacsi adigoo adeegsanaya QR code iyo lambarba ardaydu waxay ku bixin kartaa wallet-kooda kharashaadka waxbarashada ha ahaato iskuul ama jaamacad waxaad si fudud ula soconaysaa dhaqdhaqaaqaaga lacag bixineed habka aad wax u kharash gareynayso adigoo la soconaya xisaabaadkaaga markasta waxaad ku xidhan kartaa kaarkaaga Premier Bank oo si buuxda ayaad uga maamulan kartaa furasireedka Mastercard-ka ayaad ka bedelan kartaa waad ka xannibi kartaa hadii uu kaa lumo dibna waad u furan kartaa marka aad hesho waxaad lacag kala bixi kartaa wakiilada Premier Bank midka kuugu dhow xarumaha bangiga ATM-ka kuugu dhow kaar la'aan waxaad lacag u diri kartaa in ka badan 110 dal oo dunida ah adigoo aan u baahnayn inaad timaado xarumaha bangiga waxaad lacag ka heli kartaa daafaha dunida oo dhan waxaa lacag lagaaga soo xawili karaa Wall Remit iyo Transfer Galaxy adeega online banking ayaad ka dhixilaysaa Premier Wallet telefoonkaaga WhatsApp kaaga iyo email kaaga ayaad ku helaysaa ogeysiis ku saabsan dhaqdhaqaaq kasto aad ka sameeyso Premier Wallet la soo deg hadda application ka Premier Wallet oo ku adeegso dal iyo dibadba